بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنا توعا أول عكسين داود عشاق ما هي قدرين تنقمضا ميل والبوء أتشوكتان هالكني ومرقاتي تي بيكو سودوا هذا برنامج كفرنقين تحوك تعالمك قطبت داود يا البرنامج كينا نكوي قدو نهدي الله ودل أوراليك نغضو حاكم إذا إزبدل لغو سمينا يبقى شدي لغو ذا نتنياهو إن أكو قارو إمارات كعربتي يبحرين dibad baxidii ka socday rooshka oo xogaystay iyo kumanaan qof kale oo xabsiga la dhigay xog iyo macluumaad ku saabsan weerarkii al shabaab ay ku qaadeen hotel afriq ee magaalada muqdisho iyo general sare oo kulinta weerarkaasi ciidamada turkiga iyo rooshka oo markii ugu horeysay si wada jir ah howlgalooga bilaabay gobolka nagorno karabakh markala ku soo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka waa hagaag aynu ku bilaawne waxa xalay saqday dhexe la soo afjiray weerarkii lagu qaaday hotelka afriq ee magaalada muqdisho booliska Soomaaliya ayaa sheegay in saacado dheer ay qaadatay soo afjarida weerarkan isla markaana uu qasaare ka dhashay afayeenka booliska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali ayaa sheegay in weerarkaasi ay ku dhinteen 9 qof oo ay ku jiraan ragii weerarka soo qaaday Sadiiq ayaa sidoo kale sheegay in weerarkan ay ku dhaawacmeen dad gaaraya 10 qof dadka caanka ah ee weerarka ku dhintay waxaa ka mid ah la hawna xariistay general Maxamed Nuur Galaal Mr. Sadiiq ayaa sheegay in sababta uu weerarka waqti dheer u qaatay ay tahay inay badbaadinayeen marka hore dadkii halkaasi ku go'doonsanaa. Weerarka ayaa sidoo kale booliisku sheegeen markii hore in uu ku bilowday gaari lagu qarxiyay ilinka hore ee hotelka, isla markaana qof uu saarnaa, waxaana gudaha u daatay rag hubaysan. Mas'uuliyadda weerarka ayaa waxaa sheegtay ururka Al-Shabaab, waxaana weerarkani uu ku soo beegmayaa xilli muddooyinkii u dambeeyay aysan magaalada Muqdisho ka dhicin weerar noocan oo kale ah. Weerarkan ayaa sidoo kale waxa uu ku soo beegmayaa xilli meelo xasaasi ah ay marayaan doorashada Soomaaliya. Ayay argagixisada weerar ku soo qaadeen hotel lagu magacaabo Hotel Afriq oo ku yaalay Sona kilometer 4 wadada aada ee garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde International Airport. Hotelkaas oo ahaa goob dadka shacabka ay isugu yimaadaan ayay aragixisadu weerar ay ku soo bilaabeen gaari laga soo buuxsho walxaha qarxay kadibna ay u isticmaaleen nafti halligayaal ee ugu talagalay inay qariibaan naftooda iyo nafti dadka shacabka ah goobta ku sugnaa ayay ku bilaabeen saasaa maanta dhacdadaas ku dhacday hotelka inta ilaa hadda la xaqiijiyay waxa weeye dhimasho ilaa 18 qof ah dhimasho ilaa 9 qof ah iyo dhaawac ilaa 18 qof ah oo dhammaantood goobta wax ku wada gaareen waxaan leenahay inna lillaahi wa inna ilayhi raji'uun intii ku dhimatana allahu naxariisto intii ku dhaawacantayna ilaahay ha booga dhayo inta dhimashada ah waxay isugu jiraan 4 argagixisadii ka mid ah kii gaariga kowda hore isugu qarxiyay iyo 3 kadib nadiifinta iyo afjarka howlgalkaas ay ciidanku ku soo afjareen iyo 5 qof oo ka mid ah dadkii shacabka ahaa oo hotelka ku agdhowaa walow warbixinta aan helayno ay sheegayso in dhaawacyada ay la sii geeyay isbitaalada magaalada lagu dabiibayo halkaasna ay tiradu ka noqonayso ilaa 18 dhaawaca iyo 9 qof inta ilaa hadda la xaqiijiyay way jiri karaan in dhaawacyadu ay dhimashadu sii kororto oo dhaawac kale qof dhaawac ah ay wax ka gaaraan laakiin ilaa hadda inta aan xaqiijinay waa intaas waxaan ummada gaarsiineynaa inay sidaas wax uga dhaceen meesha warbixinta aan siineyna waa mid hordhac ah warbixinta oo dhameystiran iyo wixii kale oo ku soo kordhana dib ayaan idin kala soo socodsiin doonaa maadaama goobta oo mugdi ah korontadeena ay maqan tahay awgeed ma jiraan wax intaa ka baxsan oo gooni ah barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan daawadayaal markana bal aynu eegno wasaaradda difaaca ee Azerbaijan ayaa shaacisay in Ruushka iyo Turkiga ay fureen xarun wadajir ah oo lagula soconayo xabad joojinta ka socota gobolka Nagorno Karabakh wasaaradda ayaa war ay soo saartay ku sheegtay in ilaa iyo 6 askari oo ka kala socda labada dal ee Turkiga iyo Ruushka ay ka shaqeyn doonaan xaruntani waxayna wakaaladda Anadolu soo warisay in xaruntan wadajirka ah ee ciidamada Turkiga iyo Ruushka ay si dhab ah u bilaabeen howlahooda daafurka xaruntan oo ku taal tuulada lagu magacaabo Marzeli ee gobolka Agdam waxaa ka soo qayb galay wasiirka difaaca ee Azerbaijan Sakir Hasnov Yunus Emre Kar oo isna ah wasiir ku xigeenka gaashaandhigga Turkiga iyo Alexander Fomin wasiir ku xigeenka gaashaandhigga Ruushka iyo mas'uuliyiin kale isaga oo ka hadlay xafladda furitaanka Sakir Hasnov waxa uu rajeeyay guul ciidamada Turkiga iyo kuwa Ruushka ee ka shaqeyn doona xaruntan wuxuu cadeeyay in uu hubo in askarta Turkiga iyo Ruushka ay dhexmari doonaan xiriir wanaagsan oo saaxiibtinimo ah Wasiir ku xigeenka gaashaandhigga Turkiga ayaa dhankiisa sheegay in asaaska nabadda iyo xasiloonida gobolka ay ka dhalatay dadaalada wadajirka ah ee ay sameeyeen
madaxweynayaasha turkiga rajab dayib erdoqan ruushka valadimir putin iyo azerbaijan ilham aliyev waxaa xusid mudan in heshiiska xabad joojinta ee gobolka nagorno karabakh uu ruushka kafaala qaaday bishii november ee la soo dhaafay kadib 6 toddobaad oo dagaal u dhexeeyay azerbaijan iyo ciidamada armenia dagaalka waxa uu horseeday tiro badan oo dhimasho ah halka azerbaijan ay guulo waaweyn ka gaadhay dib u qabsashada deegaano badan oo gacanteeda ka maqnaa kuna yaala gobolka nagorno karabakh markana ruushka guud ahaan 1643 qof ayaa lagu xiray mudaaharaadyo cusub oo ka bilowday axaddii guud ahaan waddanka ruushka isla markaana lagu dalbanayo in la sii daayo hoggaamiyaha mucaaradka Alexei Navalny kooxaha kormeerayaasha ayaa sidaasi sheegaya inkastoo tallaabooyin adag ay qaadeen booliiska kumanaan dad ah oo u badnaa ardayda dugsiyada sare iyo jaamacadaha ayaa ka qayb galay banaanbaxyada lagu qabtay magaalooyin badan oo ruushka ah wadooyinka magaalada Moscow oo ah halka lagu qabanayo banaanbaxyada ayaa loo diiday in ay maraan gaadiidka booliiska ayaa sidoo kale waxa ay dhigteen dhufeysyo ay ku jiraan gawaari badan oo booliisa booliiska Moscow waxay sidoo kale xireen goobo gawaarida la dhigto iyo qaar ka mid a saldhigyada dhulka hoostiisa mara maqaayadaha baararka waa la xirayaa waxaana iibka qamriga laga mamnuucay ruushka inta u dhexaysa 9 subaxnimo ilaa 11 fiidnimo waqtiga maxalliga ah ilaa 383 qof ayaa lagu xiray magaalada Moscow sida ay sheegeen hay-adaha xuquuqda aadanaha ee dalkaas Yulia Navalnaya oo ah xaaska siyaasiga la xiray ayaa sidoo kale la xiray intii ay socdeen dibadbaxyadan qaar ka mid a banaanbaxayaasha ayaa isugu soo baxay agagaarka xabsiga Motorskaya Tishina halkaas oo haatan lagu hayo siyaasigan waxayna ku dhawaaqayaan ereyo ka dhan ah dowladda wasaaradda arrimaha gudaha ah ee ruushka ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in banaanbaxyadu ahaayeen kuwa aan la fasixin wasaaraddu waxa ay ku boorisay dadka reer ruushiya inaysan ka qaybgelin banaanbaxyada maadaama ay u furan yihiin daandaansi siyaasigan 44 sano jirka ah ayaa la xiray markii uu ku soo laabtay waddanka ruushka kadib markii uu bilooyin ku qaatay kasoo kabsashada xaaladiisa caafimaad waddanka Jarmalka xilli la isku dayay in la sumeeyo wuxuu ku eedeenayaa adeega qarsoodiga ah ee ruushka isku daygii lagu dili lahaa inkastoo madaxtooyada ruushka arrintaasi ay beenisay ugu dambeenna warbaahinta Israa'iil ayaa ku warantay in ra'iisul wasaarahooda Benjamin Netanyahu uu go'aansaday in la dhimo muddada booqashada uu qorsheynayo inuu ku tago waddamada Imaaraadka iyo Bahrain 9 bishan Febraayo sidaasi darteed Netanyahu wuxuu booqan doonaa Abu Dhabi muddo gaaban oo 3 saacadood ah inta lagu guda jiro oo keliya wuxuu la kulmi doonaa amiirka dhaxalka leh ee Abu Dhabi Maxamed bin Zayed warbaahinta Israa'iil ayaa intaa ku dartay booqashadii hore loo qorsheeyay inay qaadato 3 maalmood ayna ku jiri doonaan shirar ka dhacaya Abu Dhabi, Dubai iyo sidoo kale Manama. Wargeys laga leeyahay Israa'iil wuxuu soo xigtay sargaal sare oo dowladda ka tirsan ma uusan magacaabin wuxuuna sheegay in Netanyahu uu go'aansaday in uu soo gaabiyo booqashadiisa qorsheysneed ee Khaliijka isla markaana halkii ay ka noqon lahayd 3 maalmood ay ka noqoto 3 saacadood oo keliya sababaha ugu waaweyn ee Netanyahu safarkiisa loo soo gaabiyey ayaa la sheegay in ay la xiriirto arrimaha ku aadan coronavirus isla markaana laga baqayo cudurkaasi in Imaaraadka iyo meelo kaleba uu ku sii faafo guud ahaan daawadeel inta aynu ku soo gabagabaynayna barnaamijka falanqaynta xogta caalamka intaynu barnaamijkan mid lamid ku kulmi doonno nabadgelyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu